dhibaatadaas way jirtaa, way soo noqnoqotay. Dadba hadda qaarkoodba dadba xiran oo u xiran hadda maxaa ku yiraahdaa iyagoo maxaa ku yiraahdaa hawsha ku guda jira. Dad la dhoofinaya waa soo aragnay, caruur la dhoofinaya waan aragnay, bad la shariifaya waa aragnay, meel kasta waa la soo shariifaa. Hadda waxaa lagu shariifka wuxuu soo galay hadda dhirtii in la shariifo. Dowladdu waxa weeye siyaasad bay ka leedahay dadka noocaas oo in gacan biir lagu qabto haddii aan laydmo, sharcigaana waa fijin doona haddii aan laydmo, asxaan u samayn mayno cid alla cid ay gasho ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqote. Waxaan rajaynaynaa inaanu tallaabo cad oo kaga tanaasulaan intii dambe uu ku fakaraysa inay kaga istaagaan inaan ka qaadi doono haddii aan laydmo. Meel walbaan ugu tegaynaa haddii aan laydmo, oo waxaan ku yidhahdaa wixii ay mutaystaan sharci ka mutaystaan baan ku qaadanaa haddii aan laydmo dadkaas.